مدحون كوحغان كدولة ديرسو بان لامدان يوسف أحمد هاجر دبقيد أيام ما أنتو كولان كولو قاتي مغالة بلدوينة وضياشي وحقارت كباشا حوالنا وكرها اللي دجنت حالات دي إن أي قدومي وركوقا عيان حلو رجن وسمية ما دابح الكاميرتو يهي مدونة وسوما مولية قبلك عديرنا أي دولة دكا قادي كولان كو كدا أي حرنتو كميل جار كمدحتويد مغالة بلدوينة أيا وحا قبجو كاها سدو كلو قدوميها عصوبة قبل كيران عبد الله أحمد مالين سفرو iyo masuuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan madaxweyne ku xigeenka ayaa odayaasha dhaqanka ugu mahadceliyay markii hore doorkooda nabadeynta ee ay u soo taagnaayeen muddooyinkii dambe si gaar ah dadaalada ay dhaqanka ka qayb qaateen dagaalada ka dhacay dalka gaar ahaan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle asagoo ku bogaadiyay doorka muhiimka ah ee odayaasha ay qaateen madaxweyne ku xigeenka ayaa dhaqanka kala hadlay in gudoomiyuhu hore ay ku qanciyaan xil wareejin uu sameeyo wax kasta oo tabashan lagu wada xalliyo miiska wada hadalka waxa kale oo madaxweyne ku xigeenka uu dhaqanka kala hadlay in la sii nabajibaari doono howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sidoo kale odayaasha u sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin wada hadal ay la galaan cid kasta oo tabashi ka qabta nidaamka jira isla markaana dowladnimada ay tahay qoro isku dhiib lana doonayo in qof kasta marka xilka laga qaada uu ku qanca si birta asigana u gaara masab midkan ka wanaagsan dhinacooda odayaasha dhaqanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada wax kaga qabanayaan in xiisadan ay degto ayagoona marka ay la kulmeen madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha cusub u gudbay dhinaca gudoomiyaha hore oo ay kulan la qaadan doonaan mana jirto wax natiijo ah oo dhinacaas laga helay marka laga soo tagay in weli kulamada ay u soconayaan dhinaca kale madaxweyne ku xigeenka uu heliyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan mudane Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuru ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer degme iyo gobol iyo hay'adaha amniga iyadoo kulanka loogu hadlayay dardargelinta amniga iyo wax ka qabashada xaaladaha ka taagan gobolka Hiiraan kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee lagu hormarin karo adeegyada bulshada iyadoo mas-uuliyiinta maamulada heer degme iyo gobol ay gudoomiyaha cusub ugu hambalyeen mas-uuliyiinta cusub ee loo magacaabay ayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan hay'adaha amniga ayuu gudoomiyaha cusub si gaar ah iyo madaxweynaha waxay ugu hadleen inay dardar geliyaan howlaha amniga Cabdi Shakuur Maxamed Xasan Urbeenta Shabelle Beledweyne.